qolooyinka maamulka hayana waxaan leeyahay haddii la xidho oo la yidhaahdo go'aaga iyo bustahaaga soo qaado meelaan rabay roob maygu hela minin markaad soo xarayso 260 nin meelaad isku keento oo aad meel ku xarayso daba ma la aha macnaheedu waxa weey habeenkii isku guda waabad u salaxdayba ninaad xidhaa laacib buu sii noqonayaa inta uu meesha ugu tagayna uu sii biinaya xukunka ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha lagu ogo uqtulul faa'ila wal maf'uula bihi daba maalada sameeyaha iyo lagu sameeyahaba in la jaro oo la gooyo oo dadka loo soo bandhigo waliba umadu weydin eegaya falka iyo fariinta qaadataan ayaa la eegaya ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka cabsada oo dadka xukunku alla u dhigay hal la mariyo hal la laayo adduunka hal laga kaxeeyo saasa saxa taasaynu ku badbaadayna oo iyagu ku badbaadaya oo inaga inoo dana laakiin wallahi hadii la daawado waxa la sheegay siideyntii dhaweydee la saamaxay 6 nin baa ku jiro la soo daayay oo hore loo xukumay xadhig loo geeyay wa tabdiilu sharci illah ilaahay wuxuu ku yiri dil ilaahay uu dil maayo ha dhowr bilood baan xiraya halka ha ku soo naasnuuji ayaan ku naasnuujinaya hayaduhuna mushaharka ha ku siiyaan hadhow dib ha u soo baxo halkii ha ka bilaabo talaabada qaadaan waanu idin eegaynaa ummaduna way idin ka dheer sugaysaa hayadaha dalka joogana miskiin baa miska la fulay aanay noqonine kuwa gaalada ah ee wax biinaya ee lacagta ku wada kuwa basaasiintiina iyo sirdoonkiina u dira kuwa dalka laga mustaafuriyo kuwa waa laga baqaya iyaga waxyaalaha maanta ka waa ee xisho darrada ah ee inagu dhex faafaya koow waxa kamida dhaqamadan ina soo galaya ee guracan ee liita ee la rabo inaynu kor uga kacno inayna foorarine dad fiin leh oo soo jeeda oo fariida ah ayaa la rabaa inaynu noqono walaalayaal barigii hore gaaladu in fara badan waxay isku dayeen muslimiinta inay ka baabiyaan akhlaaqda sirrigashada xishoodka xumahana ay ku faafiyaan ويا الله سبحانه وتعالى وعيد ودوا لو تكفرون كما كفروا فتكونون سواء قالوا وحي ربان سيدي وحمادين إن يدين بيان وديدنا حماها إيا كفرقا ولاقنيان على السناتان إنما يدعو حزبه ليكونوا من أصحاب السعير النار لو ودقلا قل اسلو ودقبتو أيي ربان نبي الله اللوط بينو قرانينا حيدا دي وما كان جواب قومه إلا أن قالوا أخرجوهم من قريتكم إنهم أناس يتظهرون قالوا فيرس وحيد هذه النبي الله لوط يددك الله السعودة إنك سارة مقالدين الدافية أرداغا يدقان كينو دقاني وينو كمستافرين حي قاله إنهم أناس يتظهرون وضد استهيرية حمانه نيديدية عشان لا يراكو بدينو aadka ugu magagnay ee aynu aadka u daawano ee maanta bulshadeeni biisay waxaad arkaysay dhalinyaradeenuna in fara badan ku xidhayeen dad gacmaha qabsaday oo afka haysta oo la maxana laga hortaagay ninku inuu ninka u tago in daba maalal noqdo waxa loo diiday waxa daawanaya waa inanka yaraa dumarkeeni baa daawanaya hablihii baa daawanaya waa fariin amba hadiido amba yaanu diidin waa lagu qulaaminaya kathratul misasi tudhibu al-ihsas wala qabso waa irbad baa lagu dayaya marka damana feerku ku marsiisanaya horta intaasoo kun oo qof wadada daawanaya Soomaha muslimiin ah hala dhixgeey waay wa xuquuq asaasiya halkana waa laga wada xuquuq asaasiya ayaad leedahay ولا مظاهرات وحقوق أساسية تمرادات هل قفية هل عضو أساسي يسقون وحو تاغين إنو نينكو وحو تاغا وحقوق أساسية دا لأن أساسيات كاساكو قصعونية مركز دمي واحد لسو يستاغيسا دا يساقا وحبينا يو بقاي ما أنا بقاي يساقا حماضي محاين نقاقالي دا إنقا دا بارك الله فيكم آدين السؤال علينا حنادو ليابا وحي الشلي هالكايا لي maantay hargeysa yaalaan oo dhaqankaasi jooga oo ina dhex yaale barakallahu fiikum aad isu ilaaliya
xumaanuhu markay nooca u bataana oo waxa ummadda baabiiyo weeye dadkii ka hadli jiray ee oran jiray war Ilaahay ka cabsada waxa ay nagu soo foogana waxa la yiri waxa la yiri kacaanka ka dheeraysan idinku waxayna arkayn baa idinku arkaysaa waxan xagga ka keentay dadka ceebaynaysa xarig wayukadhabu fiha as-sadiq been low waxa la yiri daacad ma tihiin dambiilatay jeelka gal laakiin maanta ay maraysaa ciroole iyo caruurba sanadkan markii ka horeysay dadka la yiraahdo maalada iyo qoomuluudada waxa la qabtay in yar dhalinyaro ay ahaayeen maanta laakiin waxa ku jira rag oo ciroolayala caruurtii way dhaaftay ciroolayal bay maanta maraysaa hadafka laga leeyayna wax kala ma laha bal markaa u fiirsada waxa la rabaa in ay xaq ku yeeshaan dalka in la yiraahdo waa muwaadiniin wasiiray leeyihiin baarlamaanaad bay leeyihiin iyaga sida gartay daaya waxa dabada ka riixayo la sheego la xaqiijiyay hay'ado dadkoodii markay arkeen way ka yaaceen bismillaahir rahmaanir rahiim bay yiraahdeen laakiin dadka u heelan ee u taagan ee lacagta u qaybinaya waa hay'ado ayaa la miyaan dadku dimuqraadi ahayn tasiiday hatta lacaga la siiya la dacmiya dadka ugu badan waxa galiyay wasaaradii haysay ay yiraahdeen baalanka ka garaysta markii dambana waxa laga duubay muuqaal iyo fiidiyoyo la hayo oo cadayma cadcada ka barakallahu fiikum saasa la isku guraya tirana way leeyihiin way farabatee tayana way leeyihiin dacmi baa ku socdee aad iska ilaaliya waxaan saad ula yaaba min la hadlaayo wadaadada kamid oo hadlaayay ayaa wuxuu yiri dadka nooca ah nabigu kaleey salaatu wassalaam wuxuu yiri faqtulul faa'ila wal maf'ul bihi sameeyaha iyo lagu sameeyaha balaaya waxaan ka codsanayaa baarlamaanka inay ansixiyaan oo xukunka soo baaskareeyaan oo xaqooda ka soo bisleeyaan warmaanu nabigu kaleey salaatu wassalaam xukumin miyaanu alla xukunkiisa inoo sheegin ha baarlamaantaraya xukunkan Ilaahay baa jideeyay oo qoomka halaagay nabiguna kaleey salaatu wassalaam uu jaray in la yiraahdo baarlamaan xukunkan soo baaskareeya halis bay ku gelin kartaa Ilaahay baa inoo jaray oo soo baaskareeyay oo tilmaamay oo inoo qoray samicna wa adacna bal rabaa waynu yeelay waanu qaadanay qolooyinka maamulka hayana waxaan leeyahay hadii la xidho oo la yiraahdo go'aaga iyo bustahaaga soo qaado meelaan rabay roob ma igu hela nin markaad soo xarayso 260 nin meel aad isku keento oo aad meel ku xarayso daba ma laha macnaheedu waxa weey habeenkii isku guda waabad u salaxdayba ninaad xidha laacib uu si noqonaya inta uu meesha ugu tagayna uu si biinaya xukunka Ilaahay subhanahu wa ta'ala lagu ogo uqtulul faa'ila wal maf'ul bihi daba maalada sameeyaha iyo lagu sameeyahaba in la jaro oo la gooyo oo dadka loo soo bandhigo waliba umadu weydin eegaya falka iyo fariinta qaadataan ayaa la eegaya Ilaahay subhanahu wa ta'ala ka cabsada oo dadka xukunku alla u dhigay hal mariyo hal laayo adduunka hal laga kaxeeyo saasa saxa taasaynu ku badbaadayna oo iyagu ku badbaadaya oo inaga inoo dana laakiin wallahi hadii la daawado waxa la sheegay siideyntii dhaweeyay la saamaxay 6 nin baa ku jiro la soo daayay oo hore loo xukumay xadhig loo geeyay wa tabdiilu sharci Allah Ilaahay wuxuu ku yiri dil Ilaahay uu dil maayo dhowr bilood baan xidhaya halka ha ku soo naasnuuji ayaan ku naasnuujinaya hay'aduhuna mushaharka ku siiyaan hadhow dib ha u soo baxo halkii ha ka bilaabo talaabada qaadaan waanu idin eegaynaa ummaduna way idin ka dheer sugaysaa hay'adaha dalka joogana miskiin baa miska la fulay aanay noqonine kuwa gaalada ah ee wax biinaya ee lacagta ku wada kuwa basaasiintiina iyo sirdoonkiina u dira kuwa dalka laga mustaafuriyo kuwa waa laga baqaya iyaga waayo dimuqraadiyada dhaawacaysa ilaa dalku waa dimuqraadiye ka barakallahu fiikum Ilaahay subhanahu wa ta'ala aynu ka cabsano wuxuu yiri wali ma garan waxa diinta gaban looga dhigayo waa ceeb waa falxumo adigoo muslim ah ina diintaada ku dhaqmi weydaa qaadan weydaa fulin weydaa islaamnimadaada shakil markaa ka barakallahu fiikum dhalinyaradeenna aynu ilaashano oo aynu soo dhaweyno oo aynu la hadalno oo waxay ka cabanayaan halala noolaado
هلا لا sheekaysto bariga hore ilmaha xun wala waanin jiray waxba loo sheegi jiray buus baa loo oran jiray waxana waa ceebada baa loo oran jiray imika waalidkii iyo ilmihii fakaak baa u dhaxeeya in badan baa u dhaxaysa ilmahaagu cid kale la saaxiib yahay war meel halisa la maraya ilmihiina ilaaliya oo ka war haya oo la saaxiiba oo xumaanta meel uga soo wada jeesta hadii kale waxa iman ka wadaadka ah ee masaajidka ku jira fabda minhu saga ka bilowba imanaysa xumaantu dadka way haligtaa way camimtaa halkayna laga qaniine waxay Soomaalidu tiraahdaa burkaba bahalka may filan kana qaldan sixir barar baa yimi siyaasad xumayna haysa waxba jira maamul xumo waar halkay aynu ka qodox qaadanay waa ka tegida iyo dayicida aynu dayacayna ahkaamta Ilaahay qof kasta Ilaahay u soo noqo Ilaahay subhanahu wa ta'ala xaq Ilaahay na garansiiyo dad Ilaahay si dhaba uga xishooda Allah inaga dhigo xumaan oo dhan Allah inaga hayo kuwa inagu dhex jira xumaanta faafinaya Allah inaga qabto hadaanu alla hagaagiyo hanuun la doonin Allah halaagayaga Allah halaago dad hagaaga oo hanuuna oo hadigii nabiga raaca Allah inaga dhigo xumaan oo dhan Allah ina weydaariyo dad xaq garta Allah inaga dhigo ta wanaagsan saxan Allah waafajiyo xumaan oo dhan Allah ka dayro muranka iyo khilaafka iyo naxliga iyo nashushada Allah inaga daweeyo dad walaala oo bogooda burcad sumariya Allah inaga dhigo dad walaalo isu heeshada Allah inaga dhigo inteena xanuunsanaysa Allah shaafiyo intii dhimatay Allah u naxariisto intii muraadkooda san Allah siiyo intii muraadkooda san Allah siiyo Ilaahay subhanahu wa ta'ala inteena cibaadaysanaysa cibaado geerina gaarsiisa Allah ina siiyo caafimaadkana Allah inoo siyaadiyo Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikeen dammir